mudane guddoomiye waad mahadsan tahay xeerkan isagaa u wanaagsan waa jigdhaha aan idhaahdo waxaan u kala qaybinayaa saddex qaybood qaybta koowaad oo ay sidii caadadu inoo ahayd aynu ku bilaabi jirnay ee warbixinta shirguddoonka iyo guddiyada inaynu qaybta horta sideeda ugu horaysayno oo dee kulli maanta dood baynu galay dee berinta magaraasa shirguddoonka iyo guddiyadu waxay warbixin golaa u hayaan intii fasaxa lagu maqnaa inaynu ugu horaysino qaybta waan kow yaan ugu horaysiinayaa qaybta labaad waxa weeye xeerarka yaalla maxay ahaytay golaha maxay ahaytay gola weynaha hor yaalla oo sida ku qoran warqadan afar xeer weeye waxa weeye xeerka nidaamka garsoorka iyo xeerka wax kabedelka iyo kaabista maamuuska madaxweynaha iyo baarlamanka xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka anigoo raacinaya maxay ahaytay aan sidii xildhibaano hore sheegeen aan ku taageerayo in maxay ahaytay ka tahriibka lala mideeyo oo isku qodob laga dhigo iyo qodobka ka ugu dambeeyo afraad oo ah xeerka tamarta xeer nambar 2018 afartaa xeer waxay hor yaallaan golaweynaha marka taasna qaybtii labaad baan ka dhigayaa kuwa golaweynaha hor yaalla hortaan soo hor qaatalayaa soo hora way kasin soo horeen aan noo soo bilaaba xeer walba iyadoo wiig ama 10 la siinaayo si fiican looga doodo oo deedna go'aan ay golayaasha golow ka gaadho xeerarka kale waxay ku xidhan yihiin qodobka saddexaad aan ka dhigayo siday guddiyaasha uga soo gudbaan ee uga soo dhammaadaan halka kan hoose waxaa ku qoran iyo wixii kale soo kordha halkaasoo kordhinta ayaan ku yar dari lahaa aan jeclay inaan ku daro inaynu xaaladda guud ee dalka maalin iska waraysano albaabada xidhanno waa lagama maarmaan waa wax qiimo leh hadday tahay dhaqaale hadday tahay nabadgelyo hadday tahay waxyaalo kale oo markaa aan dee maar dadku u arko inay aynu u aragno golu u arko inay muhiim tahay inaynu ka hadalno anigu masalan waxaan u arkaa laba wax inaynu maaratay wax kale soo kordhay ka dhigno oo midi tahay waxaa waddankeenna imi ku batay waxyaalo baraha bulshada oo waddankii waalay ama xisbi ha isticmaalo ama dadweynuhu ha isticmaalo ilaa mararka qaarkood la gaadho waxyaabo shakhsiyeed di la yidhaahdo caalamka dee xeer yani ciqaab ka yaallo iyo xadhig iyo magaranaysaa in arrintaa magaranaysaa inu ka doodno in waddanka ama shakhsi ha noqoto ama gobol ha noqoto ama madax ha noqoto waa arrin u baahan inaynu ka doodno arrimaha waddanka hor yaalla aynu ku darno ta guud ee dhulka dhulkii danta guud oo la waayey dalkao dhan la waayey ha lagaga doodo iyo ugu dambayn inaynu ka doodno golaheenna dhexdiisa innaga gola ahaan markaynu golihii qaranka ee xeerdijitanahay habkeenna shaqada oo aynu ka bilaabayno shirguddoonka shirguddoonkiina aynu ka bilaabayno iyo guddiyada iyo madaxda guddiyada ee qaybaha guddiyada ee golaha oo inagu isa saxnaa oo isla hadallo u isu sheegna waa lagama maarmaan intaasaan mudane guddoomiye kusoo gebagabaynaya wabillaahi towfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu